عش ما شئت فإنك ميت. جبريل باوي من النبي عليه الصلاة والسلام وكيري انت أدون تبا نولو كيرد انت أمباتي قرشاك الدرس. وعمل ما شئت فإنك مجزي به. عمل كأدون تنا لشق ليمو ولقاب المريدون قيامه سأقو. وحبين ما شئت فإنك مفارقه. عدة أدون تنا جعلو أذيك عدة جعشا إن موت كنك لقين دوني. عالم كنا كنا الله هاي مرك الله يجع عوالم تكدم بيسا عالم كنا بيدو حنقان يا دبع مرك الله يجع عوالم تدم بيسا عالم الدنيا واللحن سنة الضباط السنة عالم البرزخ أيا كبد عالم كادو يدا ذاتك زمن كي نبي آدم انت إلى جو قدينا عالم كاسي كجيران قولنا ويكو على بنت هاي قولنا ويكو راح يسنا سوا الله جنيه. القبر إما روضة من رياض الجنة وإما حفرة من حفر النار. بالنبي يقول لي قبر يقول لما مدبو نغنيا أما بربرها جنة كمدو مقفك أو نغنيا أما قد قدود كالنار كمدو نغنيا. سيدنا عثمان رضي الله عنه مرة لمرك قبورها إما دل لماذا كده هذا نسي وحال إذا عثمان أو جنة النار مرك لغشي كي مو يديد قبر محال له إذا مرك هذا ركت وحيري قبر وحان كم أغلي النبي قول عليه الصلاة والسلام قبر وقريقة قريها آخر وقوه الرأي haddu qofku halka ku nabad galo nabad gali ayaa u dambaysa haddu halka ku cadaabo lagu ku khasaarana khasaariyo inaba u gudbaya buuri suzurara ibn abi awfa masajid bukaha imam tabi'i buha salati subax bu jamci tujiyay rakacadi hore marku suuradi fatixada u dhameeyay suratul mudathir bu ku xijisiyay markuu marayo faida nuqira fi naqur fadalika yawmaidin yawmun asir cala lkafiriina gayru yasir maalinta suurta aan ku dhifanaba ilaahayd waa maalin culus waa maalin culus weeyaan maalintaa dadka gaaladaana kuma uma fududuba ilaahay yidhi aayaddaa markuu maraya ninka imaamka taabiciga jaliilka uu dhacay oo nafti baa ka baxday سيدنا عمر مسايد النبي صلى الله عليه إن يرو شابو أركي أو صلاة الليل تكنايا أو صوتك كرو قادايا مركز عمر استاقو ودقيسي يركي رمركو فاتحة دميي وعقوع جسية والطور وكتاب مسطور في رق منش ودقيسي عمر مركو مري يركي را إن عذاب ربك لواقع ما له من دافع هل كان مركو مري عمر أوصوحا أودعي قرقي سيبا لقيي صدا ما الموت بو حنوصنا حنون جسنو حكيم دلموغين. سيدنا عبد الرحمن بن عوف أي الله كان عن تيسق الصومن مرقاسو قران كيبو كالفري وقبل الفطور ويان قران كيبو كالفري مرقاسو أخري إن لدينا أنكالا وجحيما وطعاما ذا غصة وعذابا أليما طعام كأهل النار كأهل دكور رميسا أيضا مركو تابتي سيدنا عبد الرحمن أوي إلا ما لنتا وفرك رواي سيدي بقص عذابين كي قاجو نبي عليه الصلاة والسلام حلقات كيسي كمدا أي النبي صلى الله عليه وسلم كو أخري آية داس وحي جيبا كو سعود دقي إسلام أركيبا أصحابت وحي قو قد بيي يا أيها الذين آمنوا قو أنفسكم وأهليكم نارا كو إلهي النبي الرميو دول كي إلهي النبي الرميو لفيني إيه الكينا نارتا كلب بحصدا با إلهي إيه قاجا كلب بحصدا لمورا قاجا لغا سو ياعي دبات تكالي لغا سو ياعي toban dhibaata maanta faraha lala galo la laami kari leeyahay quu anfusakum waahliikum naara mufasiriintu waxay ku fasireen lafihiinana diinta barta ubadkiina iyo ehelkiinana diinta bara baa ilaahay yidhi aayada diinta lagaga badbaadaya naarta aayaddaa markay soo degtay waquuduha annaasu waalxijaara markuu nebigu aayaddaa ku akhriyey nin xabashiya nebiga hor fadhiyey majliskiisa lilma ayuu sii daadiyey u ooyey oo hintiisii buu saysan kari waayey ilaa jibriil ka soo degay calayhi salaam yaa muxamed kan hoostaada ku weeye waayo markaasuu yidhi yaa jibriil waa doon reer xabasha oo ahlulkhayr oo mu'mina aayaddaasaan ku akhriyo u adkaysan kari waayey buu yidhi markaasuu yidhi yaa jibriil yaa muxamed ilaahay wuxuu yidhi وعزتي وجلالي وارتفاعي فوق عرشي لا تبكي عين عبد في الدنيا من مخافتي إلا أكثرت ضحكها في الجنة إلى هيبال شرفت إذا وين إذا عرشك يقصر أيا كود دارتي الدون الدومة هيك كم إذا الدويدة دوشي إذا مؤويو عبصد إذا لا مؤويو هدين لهلسي مالك اللغتيه اللغويه قيامها أيا نقصل كسب ديابة إلى هيدي لحدة السنة ayuu ku dhammaysanayaa taacadda ilaahay iyo cabsidiisii iyo khawf iyo khashyadii bukaa abaalgudkiisa wuxuu noqonayaa maalinka la qatan yahay la qaawan yahay
ayuu carshiga hoostiida kursi loo dhigaya uu qoslaya. Allah inaga dhiga kuwaas. Fa dadkii hore quluubtoodu markuu iftiinku gale nuur aliimaan iyo nuur alcilmi iyo nuur alqur'aan iyo nuur alhidaaya, markay afartaa nuur qalbigooga uu saameeyey, aakhiradii baa u caddaatay. Qur'aankay fahmeen, waxyigiibay fahmeen. Cumar iyo abuubakar markuu nebigu intiqaalay calayhi salaatu wasalaam ayay yidhaahdeen, abuubakar baa ku yidhi, cumarow ummu ayman inooge hambuuqane, sidii nebiguba u siyaaranaya hanu siyaaranay inooge. Markaasuu way isa soo raaceen, ummu ayman bay u yimaadeen. Markaasuu mar alle markay aragtay abuubakar iyo cumar oo wada socda, ummu ayman way lilmaysay. Markaasuu cumar abuubakar baa ku yidhi, yaa ummu ayman, miyaanad ogeyn nebiga ilaahay agtii inay u khayr badan tahay? Ma nebiga baad nagu xasuusanaysaa? Macnuhu weeyaane waxay tidhi, waan ogahay nebi maxamed alle agtii inay u khayr badan tahay, waan ogahay, waxaan la ooyay geeridiisa kama ooyine, warkii samada nooga imanaya baa naga go-ay, bay tidhi. Cajiib, bal ummaddu siday qur-aanka ugu xidhnaad u fiirso, dhegayso oo faham. Gabadhay walaasheeda muslimadday zamanka dadku siday qur-aanka ugu xidhnaayeen, eeg rag iyo dumar. Maantana maxaa lagu xidhan yahay? Maxaa lagu xidhanyahay maanta? Iimaanku waa maxay? Tasdiiqun binnadar wa tasdiiqun bilkhabar. Waxay naf isu arkaysa oo dhan beene wax samada ka yimidee warana rumee, hada huwa aliimaan. Qur-aankii xadiiska rumee, warkoogana qaado, wixii labadaa ka baxsanna ha yeelin, maxaa yeele waa been, waxba kama soconayaan. Labadaasun baa dhaba, labadaa warkooga inaad qaadatana farad bay kugu tahay. Dadkii markay warkaa qaateen adduunkan iyo aakhira way ku liibaaneen. Marka nolosha adduunyadu maxay tahay ba walaalayaal? Maxaa la iskugu daalin ba? Qadra daruura adduunyada ka isticmaal, ha dhex degin. Guri bilaa musqula ma dhici karto, laakiin musqusha la dhex seexan maayo. Markay xaaja ku qabato unbaad gali waad ka soo bixi. Haddii uu yidhaahdo qofku ka warrama intuu firaashkii qaato, yidhaha musqushaan dhex seexanaya, maxaa la odhanayaa? Adduunyadu waa caynka. Haddii uu yidhaahdo qofku tan unbaan aqaanaa, tii dambe ma aqaanee, qorshahayga way ka baxday, tan unbaan aqaanaa, hadduu yidhaahdo waa majnuun, uu waalan yahay qofkaas. Ilaa dabiib u baahan yahay. Adduunyada isticmaal lama diidano, laakiin sideed u isticmaalaysaa? Sida ninka guriga le musqusha uu isticmaalo, adduunyada u isticmaal. Qadra daruura adduunyada ka qaado. Qadra daruura. Meeshaad u socoto waa aakhiro weeyaan, ha iloobin, ha halmaamin. Arsaaqada kasbiguna inuu ku dhaafin taacadda Ilaahay, arsaaqadii kasbigaagu inuu ku seejin. Arrisqu biqadri almuqadar baa la yidhi. Arsaaqadu waa inta Ilaahay kuu qadarin weeyaan, wax ziyaada ma helaysid. Arsaaqadu waa inta Ilaahay kuu qadarin. Caalamkan waa caalam yar marka loo eego caalamka qabriga. Caalamka qabriguna marka loo eego caalamka qiyaamaha uu yaraanayaa. Caalamka qiyaamaha marka loo eego caalamul janna wan naarna, caalamkaasna uu yaraanayaa isna. Laakiin maxaa lagu badbaadayaa? Waxaa lagu badbaadayaa halkana laga qaadanayaa, halkana laga qaadanayaa. Waladadka ummuka yabna aadama baakiyan wannaasu xawlaka yadxakuuna suruura faxfad linafsika an takuna idaa bakow fi yowmi mowtika daaxikan masruura. Ilaahay nin shaacira wuxuu yidhi, ina aadanow maalintii adduunyada aad dhimanaysay, maalintii adduunyada aad imanaysay, waxay hooyadaa ku dhashay adoo ooyaya, dadkuna agtaada ay faraxsan yihiin. Cunuga markuu dhalanayo baqaaq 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 uu qaylayaa isagu, laakiin dadku way faraxsan yihiin. Faxfad linafsika, naftaada intaad nooshahay ilaaliyo, amarka ilaahay ku ilaaliyo, diinta ilaahay ilaalso oo iimaanka ilaalso oo islaamnimada ilaalso oo amarka ilaahay hasii dayn, si maalintaad dhimanayso aad adduunyada uga tagta adigoo faraxsan, dadkuna agtaada ay ku ooyaan. Dadku waa labada, nina adduunyada wuxuu ka tagaa isagoo faraxsan, nina waa mustareex, nina waa mustaraax, nin waa nin adduunyadii looga raaxeeyey oo daartii aakhirada raaxadii baa loo qaaday, nina dhimashadiisa markuu dhinto dadkii baa ka raaxaysanaya. Hebel ma dhintay? Haa, qaar baa odhanaya baguu dhintay, kaasi fitnaawi buu ahaayay, baguu dhintay. Nina waa nin mustaraaxa, adduunyadii baa looga raaxeeyo,
caalam tacab baa laga qaaday, caalam raaxa ayaa la geeyey, caalamkii wixii bini aadamku u baahnaa lagu dhammaystiray baa loo qaaday. Maxaa yeelay adduunyada nolosheedu ma dhammaystirno. Haddaad shabaab tahay berri waad gaboobi, haddaad maanta caafimaad qabta berri waad bukooni, haddaad maanta qani tahay berri waad faqiiroobi, haddaad maanta murugsan tahay berri waad, haddaad maanta faraxsan tahay berri waad murugooni, haddaad maanta shabaab tahayna berri waad gaboobi, haddaad maanta nooshahayna berri waad dhiman. Adduunyadu ma dhammaystirmayso.